maalin walba waxaan oranay ciidan la leeyahay magaalada laga saaro ciidina ka saari mayso haday waxyeelaynayaan la sool ciidanka jooga 15 sanadood bay joogeen 15 sanadood ciid wuxuu sheegay tii ciiday wax ka laayeen ma jir waxay 15 sanadood sameeyeen waayeen imaanta ay sameeyeen waa maxay maanta waxay noognayeen magaalada gudaheeda ka baxeen xiriyahooda ciidanka joogan maal walba iyaga la weeraro maal walba halkooda lagu tago waftida uu hoggaaminayo suldaanku ee imika ka yimi Hargeysa markii horor ka soo kacay caasimadii ummada Soomaaliyeed ee Muqdisho waan soo dhaweynaynaa waxaad leen ku soo dhawaada gobolkii ragga oo gobolkiini ah waxaan kala salaamayaa barta sharafta ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Maayir ku xigeenka xildhibaanada golaha deegaanka waxaan kala iyagana salaamayaa madaxda kale heer qaran ee gudoomiye Cadare Faadumo Saciid xogayaha wasiirka arrimaha gudaha madaxda kale halkan maraysa ee Hargeysa ka soo raacday dhamaantii waxaad leen soo dhawaada soo dhaweyn kadib ujeedada halka la isugu yimid waa soo dhaweyntiina in la soo dhaweeyo iyo in aynu wada qaadanno jawgiya baryahanba ku jirteen ee ahaa soo dhaweynta iyo wax wada qabsiga iyo maaragtay wax wada lahaanshaha beelweynta irr Soomaali dad baad moodaysaa inay ka qaadeen cuncun iyo caaro irr Soomaali sanqadha joojiya dhigooda irr Soomaali cidna duuliba kuma aha cidna lama colaha beelo kaloo la dagaalamayaan oo dagaal kula jiraan ma jirto taa horta waxaan u sheegannaa dadka dhibsanayo sida reeraha kale Soomaaliyeed baa u shiraan ee danahooda uga wada hadlaan ee wax isu weydiiyaan ee isu soo dhaweeyaan unbay beeshana isu soo dhaweynaysaa mar qura lagama hadal aynu cid ku duulo iyo aynu cid waxyeelayno iyo aynu cid dhibaateyno marnaba lagama hadal waxa kaloo jirta debel ma aha wax la sameynayo oo aan horu jirin waa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan maxaa xilligan ku soo beegay xilligan waxa ku soo beegay de safarka iyo dadka waftida ay yimi xilliga yimaadeen baa la soo dhaweynayaa waa soo dhaweyn waa isbaraarujin waxyaabaha muuqda ee kale ee dad badan ay sameynayaan inagu sameyn mayno beelay nala mid ah oo wadanka Soomaaliya nala degan oo sidaa irr Soomaalo kala degan ayaa shacabkooda intee qoriyo gurteen leeyihiin dawladaha la dagaalamana iyagoo reer reer soo abaabulaya maal walba video iska soo duubaya iyagoo le maantana waraasabal video iska duubaya iyagoo qoriyo sida video iska duubaya inagu taa ma rabo ma inay sameyn taa macnaheedu bal ninka la yaaban isaguna qorsitee maalin walba TV-ga taagan ee la reer hebel baan laynayaa ee haddana dhibsanaya dad iska xafladaysanaya oo iska sharaabayo meel habi isaga fadhiya oo aan dagaal ku jirin oo rabash ku jirin oo cid wax ka sheegayn labadaasaa u baahan la iswaafajiyo sabab uu dhibsado kuwa dagaalamaya ee reernimada ku dagaalamaya xoleen waa reernimo cidnayd la dagaalami mayso dowladda Soomaaliland baan ku kalsoonay jiritaankeedaan ku kalsoonay awoodda ciidankeedaan ku kalsoonay iyadaanu aaminsanay dad shacab oo qoriyo qaato ka dhac dagaalamayaana ma jiraan dawladdu waxay ku dagaalamaysaa dhulkeedii iyo ciideedii kay la dagaalamaysaana maaha ka ciidda joogee waa ka maalin walba fiidiyowga iska soo duubaya xitaa badownimadiisa aan garanayn qari ee isagoo qarna joogale waxaan ku socdaa laascaanood ee isagoo gaalkacaya joogale waxaan ku socdaa laascaanood ee isagoo guroowo joogale waxaan ku socdaa laascaanood ee dagaalamaya qoriga sita kaa ciidna laascaanood uga iman mayso ciidna uga bixi mayso ciidina waxa weeye ciidankuna dhulkooda bay difaacanayaan maalin walba waxaan oranay ciidan la leeyahay magaalada laga saaro ciidina ka saari mayso haday waxyeelaynayaan la sool ciidanka jooga 15 sanadood bay joogeen 15 sanadood cid wuxuu sheegay tii ciiday wax ka laayeen ma jirin waxay 15 sanadood sameeyeen waayeen imaanta ay sameeyeen waa maxay maanta waxay noognayeen magaalada gudaheeda ka baxeen xiriyahooda ciidanka joogan maal walba iyaga la weeraro maal walba halkooda lagu tago maal walba waxyeelo loo geysto
dadka beelahaan soo abaabulaya waxa leen hadii ay ka deyn waayaan oo beelnimada socoto meel aanay mahadin bay tagaysaa xun dadka kale ka soo horjeeda ee deegaanada kala ka soo jeedana way saameynaysa waan dhawayd waxaan arkay in yar oo miskiir ah oo gaari wata oo inta gaadhigii lagala degay dee la dilayo video laga duubay xasaasiyad bay kicinaysaa dadan dagaalka ku jilin bay soo gelinaysaa fid bay keenaysaa xalay waxay daawanaynay dad xanuunsanaya dhimirka oo iyagoo lugaynaya oo meel cidlaha maraya deynta la qabtay la leeyahay waxaanu haynaa maxaabiis oo dadkii ehelka ahaa ka hadleen ay ka soo jeedeen oo leeyihiin nimadayda way xanuunsanayaan ahla sii daayo qaar baa soo hanjabay reer burca ahaa oo halkaynala joogay aanu garananno oo dadkeenna ahaa oo la sii day meelna waanu dilannaa ku faanaya waa ceeb weeye waxaasoo kale kuwaar waxaynu leenahay haddaanay waxba geysan oo dad xanuunsanaya yihiin deeyaan qiyamka la xumeynyo wada jooga dadke meel walba dadka way wada joogaan magaalooyinka oo dhan baa la wada joogaa waddanka lama kala laha waa la wada leeyahay irr soomaaliya daaruudba way wada leeyihin somalilan yaan wada degenaanshaha iyo wax wada lahaanshaa laynaga xumayn aada iyo aada iyo aada baad u mahadsantiin waad soo dhaweynaa waftiye arrinkeennu dagaallama doonanno xabad joojin baynu mar walba ku dhawaaqannaa nabadgelyaynu ka shaqaynanaa wanaagaynu isu garabsananaa de haddii ay tagtana markeeda aynu gaadhi doonaa insha allah.